gudoomiyaha gobolka mudug cabdiladhiif muuse nuuryare oo shir jaraa'id maanta ay ku qabtay magaalada gaalkaayo ayaa kaga hadlay muddo kordhinta ay sameeyeen baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya waqtigooda dhammaaday isagoona tilmaamay in bohol aan la aqoon uu ku wado dalka soomaaliya ex madaxweyne farmaajo shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday doraad xamar oo intayan bilaaban ba aan kasii dignay inaan faahfaahin ka bixiyo inta aan ka garanayo sababtu waxa weeye waxaan garanayno ayaa lagu dheelayaa oo la rabaa in dalkeenna meel uusan istaahilin la geeyo marka hore baarlamaanka la yiri waxaan sameynay muddo kororsi oo golaha shacabka sharciyan isagu waa dhacay 7-20 Diseembar buu dhacay waqtigiisi waa dhammaaday waxa ay daliishanayaan oo yidhaahdaan muddaan u joognaana baarlamaankii kan ka horreeyey bishii 2016 ayaa oo jawaari uu gudoomiyaha ka ahaa ayaa waxay sameeyeen fakhrad ka mid ah qodobka 6-aad fakhradiisa 2-aad lagu daray oo ahaa baarlamaanka waxa bedeli doona baarlamaan la soo doortay iyadoo loola jeedo inuu yahay inaan faakum dhicin maadaama ogos doorashada proseskeedu u socday aan lagana gaarsiin karin arrintaas waa haddii cid ku joogayso baarlamaankii 9-aad baa ku joogi lahaa oo markiiba bil kadibba ama 2 bilood kadibba doorashada aaday sharciyan marka waa dhaceen waa marka 1-aad waa marka 2-aad hadday xataa sharci ahaan lahaayeen madaxweynaha waxaa wada doortay 2 aqal golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku dhan 329 xubnood ayaa dooratay marka 3-aad madaxweynaha waxaa lagu doortaa aqlabiyadan 3 meelood oo 2 oo atirada 2 aqal marka la isku daro ah 219 waxaa fadhiya golaha shacabka sida ay sheegeen ma huba xataa ma dhammayn dadku intaasaan filayaa laakiin sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka intuu ku dhawaaqo unbaa jirta inay hadda muddo kordhinta sameeyeen oo ay qaraarkan soo sameeyeen uu yahay 249 waa 50+1 toban qof lagu daray marka halkaas waxaa ka muuqata 2 aqal oo wada doortay madaxweynahana mid baa maqnaa tiradii madaxweyne dooran kartay ama qaraar caynkaasoo kale sameyn kartay oo ah 3 meelood oo 2 meesha ma fadhin sharciyadooduna markii horeba ma jirin waxayna xusid midan guddiga doorashada oo ay dib ugu cesheen hawsha ay yiraahdeen 2 sano soo socota guddiga doorashada wadaya waxay ka dhacaysaa mandate-ka ilaa waxay dhacaysaa bisha 7-aad waqtigoodu wuxuu ku egyahay bisha 7-aad ee sanadkan hadda aan ku jirro oo inaga xigto May iyo June May iyo June kadib guddiga doorashadu wuxuu rabaa bedelid guddi cusub in la sameeyo hay'adihii dooran lahaana waa hay'adahaas expire-ka waxaa muuqata marka expire kale u laabtay inay tahay oo ay wax iska ahwaatay sharciyad cuskanayn waxaa rajaynayaa gudoomiyaha guddiga iyo guddiga doorashada oo qaranku inay fahamsan yihiin intaasoo ayan arrintaas qayb ka noqon Soomaaliya gudku dhaceeda waxaa aada cajiib u noqotay madaxweynuhu inuu xalay saxiixay bacdal maqrib ama bacdal 4 qaraarkii waxay ka muuqataa halka dabiinimada haysata maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne qaraar ma saxiixo madaxweyne wuxuu saxiixaa sharci xeer buu saxiixaa madaxweyne qaraar baarlamaan madaxweyne ma saxiixo waxay iska muuqatay inay iska habeynimo tahay oo wuxuu dhan ay yihiin wax mugdugud ah oo aan sharciyad la cuskanayn ee la rabo dalkan in meel qaldan lagu aadiyo marka inuu haddii maxamed cabdullaahi farmaajo uu dabin yahay anigu waa ogaa dadka soomaalida waa ogyihiino haddii dabiinimadiisu buuggii uu testigu ku qalin jabiyey 2009 buuggu soomaali ka qoray soomaali dib wada akhrisato ha ogaato markaasi ogaanaysaa fahmada uu leeyahay soomaaliya kuma taalo meel cidlo ah dad isku isaga socdaan maaha shabaab maaha soomaaliya waa dad shuruuc leh adduunka xiriir la leh adduunku dan kaleeyahay adduunkuna mushkiladeeda inay iska xaliyaan ay rabaan marka xor baa tihiin waxaa rabtaan sameeya cid adduunka ka yeelisaa ma jirto marka waxaan leenahay yaan la marin habaabin oo ninkaas dabiinka ah yaan wada khaldan dadku u tilmaamin dadka soomaalida siyaasiyiinta wax garanaya yaysan masaalix khaasa inta fiiriyaan wadada mugdiga ah oo farmaajo qaaday aan ummada lagu ruin ummadda soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa in ay arrintaas ka fiirsadaan oo ay waxa kan isku meel looga soo horjeesto si aanan godka
farmaajo nagu qarkiis aan saaranahay aanan ugu dhicin oo aan anagu qayb uga noqon inaan ku dhacno ee Puntland ee mowqifka dabcan waxa sheegi doona madaxweynaha oo safar ku soo laabtay oo wakiil nooga ahaa ee arrimaha siyaasadda oo dhan ee Soomaaliyana wakiilka amaanta inuu badbaadiyo oo Puntland ay badbaadiso madaxda ay badbaadiso ee rajabada maanu ku qabnaa iyadaana ka jawaabi doonta dabcan madaxweynaha shalay noo soo laabtay ilaahba mahadla hadduu soo laabtay isagoo dalkiisa nabad uu ku soo laabtay iyo isagoo nabada wada tashi Soomaaliyeed iyo Soomaali inay meel gaartana Puntland hormuud bay horan uga ahayd waana ka noqon doonta Axmed Cabdirashiid Axmed Puntland TV gaal kaayo.